مناسبه قد شرفت قدومي هره غلها وكيلده مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عيره وسميه شقاله وينها غلها وكيلده ايو كما موسى مدد اي سو ود شقينيه شقاله وينها سي وانا غره مناسبه داسي كهله قار كميدا شقاله وينهي قد شرفت اسي لو سميه وحن قبا انيغو كو هادليه افكينا اني عيد انوغه دوياينه قدوميه ناجرين او انو عيد ولبو اوغه ورهينو مادام مانتا هدي او خيل كقبطو ayna oday ino geenaya jirno toos ugu tagenayna cuntada wanaagsan raajinka wanaagsan waxay raacsan tahay wixii hore wanaagsanay 12 sanoodood oo inala joogay oo ino qabtay ayay maantana tanatii 13 ku tahay waxaan ilaahay uga rajaynaa gudoomiyaheena madaxweynaha mustaqbalka in ilaahay uu waafajiyo halka uu doonayo in ilaahay si hawl yar oo degdeg ah in ilaahay uu guuleysto ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ilaahay ba manaasibta bixiye haday tiisa noqoto oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala mansabka uu tirtamay oo ku liibaano in akhlaaqda wanaagsan iyo wada jirka iyo dadka oo isku wado ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku guuleeyo ilaahay waxaan ka baryayaa in nolosha inta ku harsan cabdiraxmaan iyo dhammaan shaqaaleheennaba in ilaahay guul kula galab galo إن الله سبحانه وتعالى كعاويه إن الله كادغو كو اي كو ديرسته امده سومالي لان انا قدمي حكومه لغادنا وان كوغنا انت فرينت يمكن لا فري ميد كلابا وان كوغنا قدمي ما انت عيد ما كا حق بدل ما جيتان كل شقينا ان انو مركستانو ان ان انو نقنو ان قار نعاغا تاغن ديار بانو نح عيد ما كا حق بدل ما جيت 12 سنه سو ودا شقينيني jabad ma la gashay buu yiri jidin ma la cuntay jidta ma la martay intaba waa la maray anigu waxaan taagnaa maalintii golaha la xiray 12 uu gudoomiyuhu noo gaaminayay baan u hayn xabado dhacaysa oo saaqo hortiisa ugu dhacaysa ayaan iska soo taagin cabdiraxmaan xabado dhacaysa iska soo hortaagin sidii buu ku galay waxaan ka bar khaati furaya cabdiraxmaan inuu yahay hoggaamiye u qalma halka uu doonayo inuu helo ayaa ka marqaati furaya ugu dambeyntii waxa isaguna halkaas ka hadlay oo haddana ka soo jeediyay gudoomiyihii hore golaha wakiilada mudane cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cabdiraxmaan ciro isaguna ku baaqayay shaqaale weynaha golaha wakiilada sidii ay ula soo shaqeeyeen muddadii 12 sano ah ee uu soo joogay golaha wakiilada waxa farxad weyn iyo inaan la kulmo shaqaalaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan muddo 12 sanadood hadda oday u ahaa iyo gudoomiye waxaan idiin rajaynayaa horumar qaranka haddu koro wala koreysaan ugu dambeyntii shaqaale weynaha golaha wakiilada ayaa shahaado sharaf gudoonsiyay gudoomiyihii golaha wakiilada mudane cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cabdiraxmaan ciro ee muddada 12 sano ay soo wada shaqeynayeen shaqada sharaftan aan ugu maamuseynaa iyadoo ah inuu maamul ahaan maamulka goluhu sida dastuurku dhigayo iyo shuruucda dalku ay dhigayso inuu u ogolaaday gudoomiyihii inaan ugu shaqeeyo xogayanimadaydi oo maamulka ii madax banaaneeyo isagoo mar walba maxaan ku dhahdayay dhinaca maamulka iyo dhinaca shaqaalaha wixii xeer ku dhigayay dastuurku dalka dhigayay iyo in ka sii badanba gudoomiye iyo ogolaaday inaan kula shaqeeyo isla markaana aanu helay jawi wanaagsan aan ku wada shaqeyno gudoomiye ku soo dhawow Najib Abdulwali Abdixiis Televishinka Caalamiga Universal magaalada Hargeysa